إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ولا ليال قلوب تأق اللشاء وعذر قطرة عذر رضا شركة كردعة وادركتين ويكالق ترسيهين قار كميدا قفكا دلغو الشيقا قفكا سوحوين الدريمي يا حليسة جودي بضان inuu iska ilaajiyo iska daweeyana waa ku dadaalaa wax badanna iska ilaaliyo hadii la yiraahdo cudur hebel aad qabtaa khaasatan cudurrada qatarta laakiin cudurrada jeesadka ku dhaca waxa ka qatarsan cudurrada qalbiga ku dhaca maxaa yeelay qalbiga cudurka ku dhaca wuxuu ku gaarsiinayaa jahannamo hadaan ilaahay ka badbaadin laakiin jeesadkan cudurka ku dhaca meesha uu weyn ku geeyaa waa qabri qabrina awl baa u socoti marka quluubta cudurada ku dhaca waa cudur aad u qatar ah cudurradaasna waxa kamida qalbiga oo angaga qallala wacdiga iyo waanada aan ku saamoobayn haduu ilaahay hor taagan yahay salaada uu tukanayo aan ku saamoobayn quraan hadii lagu dul aqriyo ama asagu uu aqriyo aan dhadhansanayn wax macnaana aan ka fahmayn cudurkaas marka waxaa dhaliya waa dunuubta dunuubta ayaa dhalida qofka uu shaqaysto dunuubtaas ayaa qalbiga saameyda markaasay marka dambe waxay dhashaa cudur aad u weyn oo ah qalbigu inuu qallalo indhuhu inay qallalaan oysan illimayn oysan ilaahay dartiis u booyin in qofka duulul amalku ku dheeraado oo noloshiisa fekerkeeda oo dhan uu iskugu geeyo xayaatada adduunyada uuna halmaamo xayaatadii mustaqbalka aheed oo aakhiro dhammaanteed dunuubta waa weyn oo arrintaas dhasha waxaa ka mid ah qofka marka wanaagga loo sheego xaquna uu caddaado oo uu xaqa qaada waayo sida rabbulcaalamiin uu yidhi wanuqallibu af'idatahum وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة قلوبته ذا واجدينا إن ده ذا واجدينا قلوبته وحن كجدينا حق إنا يفهمان إن ده أنا وحن كجدينا حق إنا أركان دم بيجا أي جلنا قلوبته ذا لو جدينا أنا مركي كباد وحق وحد ضاي راعي وين إلهي وين سبحانه وتعالى asagoo noo sheegaya quluubta sababka loo leexiyo ee qalbigu noqdo qalbi foorarown wanaagga fahmayn inay ka mid tahay ka leexashada xaqa ilaah wuxuu yidhi subxaana falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum markay xaqii ka leexdeena ilaahay quluubtooda xaqa ka leexiyey qalbiguna waa meesha ilaahay addoonka ka daalacanayo oo qofka salaaxiis iyo fasaadkiisa asalka u ah nabigeenna suuban sallallahu calayhi wasallam waxaa ka sugan xadiiska saxiix muslimka inna allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum allah subxaanahu wa tacaala ma daalacanayo muuqaalladiinna kanaa cad kanaa madow ilaa yagtiisa waxba qiimaa kuma kala laha kanaa dheer kanaa gaaban kanaa xoog badan kanaa xoog yar ilaa yagtiisa qiima kuma laha walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum waxaa ilaahay daalacanayahoo fiirinayahoo in ku qiimaynaa waa quluubtiinna salaaxa iyo khushuuca iyo tadaruca ku jira iyo fasaad inuu ku jiro iyo acmaasha soo fulayda acmaashana quluubta ayaa amrayda quluubta waxaa ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala waa meesha ay ku xidhan tahay qofku inuu ka faa'iidaysto waanada rabbi oo qur-aankii macnihiisa ku tadabburo oo waxyiga uu ka qaato macnihiisii ilaah subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey cadaabkii jannadii
قومم لهلاقي إلى وقر إن في ذلك للذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد أرنكاس وحوانا أبو السقان تهي وقران كي وحدي يوانو كفا إيدي سنة يقف قلبي وحفهم له قلبي وحفهم يقف له وإن دقيه سسور هذا وقف كدين تشيغ يدقيه سماليا أصغو حاضرة نكتها دي قو قودة أي مقلة إيضو لكن قلبي قوصان حاضرة هين أما قلبي عافمات قبو وحفهم أوصان هين وعدك إيوانادو وحبا قفك كمتران قلبك وامدك رب العالمين ناشيكي سعادة إنو ماشي كحران تايوي الله سبحانه وتعالى ذاتك الليباني وشاندو او واجبتي مركو تلمامي وحيري قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون وحالليباني المؤمنين تا مؤمنين تا الليباني واكوا صلاة دو دكو خشوعة قار بدانو نغمي دا صلاة دا دي الله حرتو إلا الله دميو واحد إكرتا إليسا لبك كلمة حتى معنيه دا كدريمين لبك كلمة إليسا معنيه دا كدريمين أيضو دي إكرتا دي ليرا فاتحة دا معنيه دا شاك إنو شاكو أو اللق بيكارو حدنا إلهي يسبو هرتاقن أو إلهي اللق طابية أو النبي صلى الله عليه وسلم ونور شيغي آيات فاتحة كميدة قفكو مركو أقريو رب العالمين أجوابية آية مركو أقريو مركو إرادة النبي قل صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين رب العالمين أجوابية وقولي يا حميدني عبدي أدونك يقوائي أمانا مركو إرادة الرحمن الرحيم رب العالمين وقولي يا أثنى علي عبدي أدونك يقوائي التلمام تلمان تنحق لها يقول شيغي مركو يرادو إياك نعبد وإياك نستعين رب العالمين مركو يرادو مالك يوم الدين رب العالمين وحليه مجدني عبدي أدونك يقوي ويني مركو يرادو إياك نعبد وإياك نستعين ورب العالمين لي هذا عبدي وهذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل انت أصاني أدونك نقرد حيضة وحرير كانيك يا أدونك نقرد حيضة كاليك يا عبدو كاليك يا كالما يقضلبو ولعبد ما سأله مرادو حريرك نقد حيي وناجيي ادون كاي ووخو ليه وح الله وخي ويديستو وح الله وخي ويديستو مركاس ادونكو الهي او علا علا وحا اوغو مهمسن ويديستا اهدنا صراط المستقيم اله جدك توسن يغريد صراط الذين انعمت عليهم ضدك اظن عيدي انبيدي صديقين تي ابو بكر وكله شهدتي سيد عمر وكله يا عثمان إيو صالحين تي سوسوبنا سيدا عبد الله بن عباس عبد الله بن عمر وكلا عائشة بنت أبي بكر الصديق خديجة بنت خويلد وكلا لا وجد كودي نجرد مركاس وحويان هدنا إلهي كما جنجلا قال هذا علم غير مغلان عن وحبك فائدي سن غير المغضوب عليه إله قال هذا علم جود عنك عمل فلن وجد كودا يقال لاحي قال هذا جهل اللي جيس كجاء إبادة سيدا ولا الضالين الله وجد كودا يقال لاحي مركا أدون رب الله خضابي أو رب أجوابي أو حدنا قلبي سأم معناها سكدريمي قف كان نصيب دران مؤوغي إلا قف المسلمة هنا كان نصيب دران لكن كاس نصيب دران وكل دعا سببت أوحس دعاء نحمرية أو أفكي سكبحي إلى هاي أقبل ما هدي أن قفكم معناها دريمي إن الله لا يقبل من قلب غافل الله نبيك صلى الله عليه وسلم يقول إلى هاي وحبك كما أقبله قلبي اسكه المانصن وغافل قلبك وحوين متضرعا وإلهي اسكد الليل وعربك وحو كل واقع معنوه دريمي قلبك قيمه له ومت كاسوي كاسانا إلهي وحكا أقبل سبحانه وتعالى سأسترتيذا إلهي أغوحري ليبانتين إن أن صلاة دينكو خشوعنو قرآنك كتدبرنو أنفهنو وحيك ربي وحن لأمره وحن لكريبيو وحنا لو شيغي يا اخبر كرب حديثا كيمت قلوب تمركا وماش اصل كؤا صلاح قفك يا فساد كقفك سيدو النبي يقول صلى الله عليه وسلم الا وان في الجسد مضغه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب وحد اوغات ان جير كان عدل بها كجرا ووطنها حدو اسغو هغاغو أو نقضى مدخل شوعة أو تأثرة
oo waxyiga iyo waanada ku saamooba oo quraanka ku saamooba oo xadiidka ku saamooba oo rabbi hor istaagiisa ku saamooba khalaas weey jirko dhan way hagaagaya hadii qalbigu laakiin fasahaado qalbigu waa boqorka xibnaha sida xaakimku dadka shacabka xukuma hadduu fasahaado muxuu amraya xaakimku shacabka fasaadu amra ayaguna fasaad kay fuliyaan hadduu xaakimku wanaagsanaado muxuu amraa shacabkiisa wanaagu amra iyaguna wanaagay fuliyaan boqorkii xibnaha weeye qalbigu hadduu qalbigu uu fasahaado xibnaha fasaadaa ka soo baxaya haddii qalbigu uu wanaagsanaado qalbiga wanaag ayaa ka soo baxaya sidaas daraaddeedaa rabbulcaalamiin nooga digay qalbi qallaylka qalbi aan saamoobay saxaabadeenna iyo nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam marka ay tukanayaan oo ay akrinayaan faatixada oo ay akrinayaan qur-aanka kale dheri karkarayaad moodayda waa gariirayay dheri dab la saano rogmanayo cabsida ku jirta qalbigooda ayay fugfukanayeen oo ay booyayeen sidaas ayay ahaayeen aad ogsoontihiin saxaabada mid ka mid ah oo nabigu sala allahu calayhi wasalam waardiye u diray oo uu yidhi waardiye qabo isagoo waardiyahaya inta cadow yimid uu fallaar ku dhufto fallaaru ku dhufto markaas salaadiiu ku jiray waardiye qabaa la yidhi salaaduu galay fallaartiiu iska jaray isagoo salaadii ku jiray markaasuu mid kale u celiyey kama bixin salaadii mana gariirin waxa weeye macaanka qur-aanka uu akrinayo ayaa halmaansiiyey xanuunka markaasuu iska jaray markaasuu ku dhuftay haddana markaasuu inta salaadii ka baxayuu nin kaloo waardiyaha allahyuu kiciyey kaasuu yidhi war xoogaa culaysaa jiree yaan muslimka loo gudbin weliba kama baxeenu yidhi salaadda haddaanan ka baqin cadowgu inta gudbo inuu nabiga saxaabada u gudbo maxaa yeelay xanuunkan waxaa igala darnaa qur-aanka iga kala go'ay macaanka ay dhadhaminayeen waana kuwaas kuwa ilaahay weyna noo ballan qaaday dariiqooda markaan qaadno in ilaahay jannada noo diyaarinayo والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه قفك قير كلنا وقفك اسمي زامة قفك قير كلنا وقفك أسبو اسمي زامة وحنونك قلب جيسة إي عافمات كيس الله صعودة أبو هل كيت كسو غنط هل كيت كيتشوك تضاد كي صالحين طه قلب جيسة محيو كسو غي صلاة دادا محاتكم معانسن ducada iyo dikriga aad daldalaydo carabkaaga iyo qalbigaagu muxuu dareemaya ma dareemaysa ma ku raaxaysanayda ma dhadhaminayda ma cabsanayda ma kula weyn yahay maxaad ka dhadhaminaydaa ood ka qaadanaysaa adiga qalbigaagu cudur iyo caafimaad halkee jooga cudur hadduu ku jiro halkee gaarsiisan yahay caafimaad hadduu qabo halkee gaarsiisan yahay qofka qayr kale waa qofka nuucaasa ilaahay weyna subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga digay quluubteennu inay qalasho wuxuuna noo sheegay quluubta qalashay inay sifo u tahay yahuudda iyo nasaarada ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi alam ya'ni liladiina aamanuu an takshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fadaala calayhim alamad faqasat quluubuhum wa kahiiru minhum faasiquun ilaah wuxuu yidhi subxaana miyaysan dhowaan miyaan la gaarin haddii intaas qur-aanka lagu dul akrinayay dadka mu'miniinta quluubtoodu inay khushuucdo oo dikriga alle ay ku khushuucdo oo diinkii loo soo dejiyey ay ku khushuucdo oo aysan la mid noqon qoladii ka horreydoo kitaabka la siiyo yahuud iyo nasaaraaha qoladaas maxaa ku dhacay markii kitaabka ilaahay siiyo muddo la joogay meeshii la rabay in taqwadu ay kororto qalbigu soo qoyo qalbigiiyo qalalay ayagoo magacii sheegana diinta muuqaalkii uu ka muuqdo aa quluubtii qalashay markaasaa muuqaal soo haray muuqaala soo haray waa dad badan oo annagana wey maanta tan ku dhacda waxa weyan qofkii daahirka diina ka muuqda dad aragto qof muslim inuu yahay waad fahmaydaa laakiin waa ghaafil waa ghaafil salaaddiisa ku ta'athuri ma ducadiisa ku ta'athuri ma wacdi iyo waana ku ta'athuri ma waa ghaafil wey waa qalbi qalalan waa qalbi qalalan taasoo kale inaysan dhicin ayaa mu'miniinta laga rabaa ilaahay leeyahy ilaahay weyna markaasuu haddana dhanka kale waa ilaahay naxariis badan hadduu na waaniyey oo na wacdiyey wuxuu noo sheegay dadka quluubtu qalasho xukunka ay leeyihiin wuxuu yidhi waa kahiir minhum faasiquun in badanoo ahlu ka mid a ahlu kitaabka quluubtaa qalashay waana fusaqa wey qofka markuu qalbigii qalalo markaasay macaasidu u fudaanaydaa markaasay daacadu ku adkaanaydaa markaasuu noqonayaa faasiq daacada alle ka baxay laakiin ilaahay wuxuu nagu rajo geliyey qalbigu hadduu qalalay naxariista alle lagama quusto
dhulkaba abaara ku dhacda markaasaas tirada wargiis dambe dhulkan wargiis dib u noolaama caws dambe ka soo dhalama dib dambe meel loogu noolaada noqoma rooba inta ku duu noolaada ilaa wuxuu yiri subxaana i'lamu anna allaha yuhyil arda ba'da mawtiha waxaad ogaateen ilaahayba dhulka waa nooleeyaa markay dhimato ka gadaal allaha dhulka nooleeyaa quluubtaada waa noolay kara qalbigaaga ha quusan naxariista allaha ka quusan waxaad ku dadaashaa inaad gaarto qalbigaagu inuu noolaado qur-aanka markuu maqlo booyo salaadda markuu ku jiro khushuuca ku dadaal naxariista allaha ku quusane calaamadaha aad lagu garto qofka qalbigiisu inuu dilan yahay qallayl uu ku jiro waa indho aan ilmayhin weligood ilaahay dartiis aan u booyayn waa qalbi aan khushuucayn hadduu qur-aanka aqraa hadduu tukana hadduu rabbi xusaa hadduu baryaa waa jirka oon daacada ilaahay u fududayn oy ku culus tahay qof annaga maanta naga mid ah safaxaad ilaahay kitaabkiisa ka miduu aqrinaa iyadoo ay dhici karto hal aayad macnaheed inuusan dul istaagin hal aayad macnaheed shan juus uu aqrinaa afar juus uu aqrinaa saddex juus uu aqrinaa laba juus uu aqrinaa juus uu aqrinaa hal aayad macnaheedu soo jiidami mana ku ta'afurayo markuu isku rogo kitaabka hal macne inuusan ka xasuusana dhacda juuskuu aqriyey ayna dhici karto hadduu u fiirsa lahaa inuu fahmi lahaa in badan oo qur-aanka macnihiisa ka mid a makaasan cudur weyn ahayn oo qalbigaaga u diiday qur-aanka inuu ku taafuro qur-aanka oo ilaah noo sheegay haddii buur lagu soo deji lahaa buurtu way dildilaaci lahayd qalbiga miya khayr ku jira buurta ka culus marka oo ku taafuri weeyey ilaahi weynaa subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah haddii qur-aankan lagu soo deji lahaa buur waxaad arki lahayd isagoo khushuucsan oo cabsi ilaahay la dildilaaca cabsi ilaahay la dildilaaca haddaba walaalayaal cudurkaas khatartaa ee maanta aad noogu faafay haddii aanaan iska gaarin quluubteenna aanaan ka daweyn uu nagu siyaado waxaad dhici karta ilaahay kuwuu tilmaamayo kitaabkiisa ku sheegay inaan ka mid noqonno oo ilaah uu yidhi subxaana uma qasad quluubuk min bacdi daalika markii xaqii laydiin sheegay oo wax walba aad ogaateen ood xaq iyo baadil kala garateen kadibaa quluubtiinnii qalashay faiya kalxijaara quluubtiinnii dhagxaantay la midtuu ilaahay yidhi ow ashaddu qaswa waaba ka darantu ilaah yidhi quluubtiinnaa dhagxaanta ka daran maxaa yeelay dhagxaanta ilaah wuxuu yidhi wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illaah dhagxaanta qaar waxaa ka mida webiyaalku ka soo burqadaan oo ilin ka daadatay webi ay noqoto cabsi alle cabsi alle daraaddiis qaar ka mida waa dildilaacaan biyaha ka soo burqado ilaa ka timaad qaar ka mid ah buurta korkeeduu ka soo dhaca ilaahay wuxuu leeyahy dhagaxu wuxuu la soo dhaca waa cabsi ilaah allaale cabsi alle min khashyati illaah wama allaahu bikaafilin camaa tacmaluun ilaahayna ma mooga waxa aad samaynaydaan oo quluubtiinnii aad waxa weyna kaafil ka tihiin makhluuqaad kaleeto ayaa qalbigiinnu ku fakaraa idinkoo salaaddii hortaagan idankoo qur-aankii akrinaa idinkoo wacdigii waanadii maqlaa qalbigiinnu meel kaluu jiraa meel kaleedna ka fakaraydaan ilaahayna inima mooga waynu kula xisaabtamaa natiijada cudurka nuucaan ah haddaan la yska gaarin rabbina uusan kuu naxariisan hadduu siyaado kuguna weynaado waa midka qofka u keena jahannamo inuu usoo jiido sida rabbulcaalamiin uu yidhi fa waylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah waadiga jahannamo waxa iska leh dadka quluubtoodu ka qalashay ilaahay xuskiisa subxaanahu watacaala dadka quluubtoodu ay ka qalashay ilaahay xuskiisa jahannamo kuwaasaa iska leh waa dadka haddii la waaniyo iyo haddaan la waanin isku mid ay u tahay aayadda hadduu maqlo lagu dul aqriyo inaan lagu dul aqrin waa isku mid arrintiisu meelay ka socotaa naftiisa rabitaankeedu daba socdaa xumaanta kama celi karto waana loo sheegay waa kuwa rabbi uu yidhi waylun likulli afaakin afiim waxaa waadi jahannamo iska leh dhammaantiis waadi jahannamo waxaa iska leh been badane dembi badan dhammaantiis waxaa lagu yaqaanaa yasmacu aayaati illaahi tutlaa calayh wuxuu maqlayaa aayaadka ilaahayoo lagu dul akrinaa uma yusiru mustakbira markaasuu dembigiisii hore iska daa'imaa dembigiisii hore uu iskaga soconaa
كان لم يسمعها واحد مودة إنه سمى قلب آيضا إن عم بعصر لغة دول أقنين بمودة أم بولجس بالله شيئين إلى وحر فبشره بعذاب عليه وحدوق بشارة إذا طف كقرآن كسامي وعي شركي سجهنما سامي دونته عذاب حنون بدن أقول بشارة دنوبته دنوبته ووحى قلوب تقلتشيه وحى أقول ترنا ودا إمد دولي وحى أقول ترنا وأقف كدم بيا كنعي كما توبت كينا يوسيد دائما وسيد شوكتينا ما شقل بيا مركا دم ومد أوجارو إن قنفل ألا كدتشيو أو قلبي أود حليستو وأنا مد إلهي سبحانه وتعالى أوليه كلا برهن على قلوبهم ما كانوا يكسبون وحى قلوب تودا دبالي أو كد حليستو ران دحل يمار يمير كن قضاي دنوبتي أي شقيستين taasa mar ku noqotay waa daxalaysatay quraanka ugaba gudbi karaba daxala ka sokeydo qulubtan sidaas weeyaan nabigeena subhanahu sallallahu alayhi wasallam hadiiska sahih muslim ka wuxuu yiri tu'radul fitanu ala alqulub kal hasiri udan uda qulubta fitanta dunubta xumaanta loo soo bandhiga sida saliga marka la sameeyna habad aw ah la soo qabta haddana habad kala aw ah sidaas mid mid loo saara saasana uu ku soo baxaa saliga weyn nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam fa ay qalbin ashrabaha nukitat fihi nuqtatu sawda qalbigi xumaanta aqbala oo xumaanta aqbala dibic madow aa lagu qora wa ay qalbin ankaraha nukita fihi nuqtatu bayda qalbigi xumaanta diida mid kasta diida mar walba aan aqbalin dibicad ayaa lagu qora dibicad xataa tasiir ala qalbayn markaasay qulubti laba qalbi noqota labay u qaybsanta waxay u qaybsanta ala abyada bayda mithl safa qalbi cad oo dhagax sisib ah oo kale ah oo xumaan ba'an marnaba aqbalayn dhagax cad oo sisib ah falaa tadurruhu fitnatun ma damati samaawaatu wal ardu fitnad dambe dhibi maydo cirkiyo dhulku intay daaimiin macnaha weligeed fitnad dambe ma dhibi karto waxa weeyaan mar walba in yar dunuubtu lama yaraato isma yiree dembigaana yar ha yaraado ha weyneedo dembi waa diida ma aqbalo mid kasta waa inkira marka sida uu inkira uu inkira iimaanku uu kobcayo ayuu noqdaa derbi dhagax oo kale sidaasoo kale oon mar dambe fitantu aysan kari karin oo aan aqbalayn dembiga iyo xumaantaba nuucaasu noqdaa kan kalena waa maxay walaakharu aswadu murbaadan kalkuusii mujakhiyan nabigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam qalbiga kalena wuxuu noqdaa qalbi madow oo madowgiisa caddaan yar uu ku dhahay asalkiiya ayr ku jiri marka madow a ka qaalib noqday caddaan yaraa ku jira madowbu u badan yahay wuxuu la mid noqdaa koob foorara oo saas u jalleeca koob haddii la jalleeciyo wix ku jirayna waa daateen wax damir geli maayeen koob jalleecuu noqdaa qalbigaasu markuu jalleecsado khalaas wanaag dambe geli maa wanaag horena waa ka daad nabigu wuxuu yidhi laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran wanaag inta wanaag ahaan u qaato u ayidi ma saacidi ma garab siin ma isagu qaada ma wanaag waa iska caadi waxba dhib male xumaanna xumaannimo u diidi ma waa iska caadi keliya muxuu la socdaa waxaanu waa wanaag qaado waxaanu waa xumaan ka tag miisaankiisu maahan muxuu la socdaa ilaa maa ushriba min hawaa waxa qalbigiisa la cabsiyo rabitaanka nafta wixii naftu rabta waa u qiil dayana waa xalaal waa fiican yihi wixii naftu diiddo waa xumaan waana ka hortega wax kale uu yaqaana male rabitaanka naftiisuu yaqaana afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaa wa adallahu allahu calaa cilm wakhatama calaa qalbihi wasamci wajacala calaa basari ghishaawa waa kuwa marka wuxuu gaarayaa naftooda caabuda ilaahay wayna aayaddan fiiriya wuxuu leeyahay ara'ayta man ittakhada ilaahu hawaa bal waxaad ka warantaa qofka rabitaankiisa ilaaha ka dhigtay dad waxaa jira ilaahooda ay caabudaan rabitaanka wey laakiin iyaga isku haysta inay allah caabudaan mana caabudaan hawadooday caabudaan xaafid ibnu kathiir wuxuu yidhi shaygii uu wanaag u arko waa iska samayna wixii asaga la fool xumaadana waa ka tega dadka nuucaasa weeye dadka rabitaankooda uu ilaaha u noqday waa quluub dhimatay oo madoobaatay haddaba walaalayaal kelimadda intaas waxaan rabnaa qalbiga khuduurada uu leeyahay iyo qallaylkiisu khatarta uu leeyahay inaan kaga gudubno
wax yar waxaan raacsiinayna qulubta in la daweeyo qalbiga in la daweeyo waa muhiim maadaama cudurkiisu uu yahay cudur qatar ah jahannamana qofka gaarsii kara dawooyinka qulubta lagu daweeyo waxa ugu muhiimsan oo ugu weyn waa toobada horta had qofku wixii qalbiga qallajiyay waa inuu la xarbiyaa oo naftiisa ka jara maxaa yeelay jeermiskii cudurka keenay oo jirka ku socda ma dhici karto jirku caafimaad inuu aqbalo waa in jeermiskii uu qofku ka toobad keenayo dunuubtii waa arrinta ugu weyn uguna muhiimsan shayga labaad oo qalbiga daweeyo dawada qalbiga ah qofkuna uu qalbigiisa khushuuc ku kasba karo waa tilaawatul qur'aani maca tadabbur qofku qur'aanka inuu akhriyo isagoo macnihiisa u fiirsanay macnihiisa isagoo u fiirsanay inuu akhriyo waa waxyaalaha ugu weyn oo qulubta nooleeya ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un limaa fi suduur wa hudan wa raxmatu lilmu'miniin waxaa dadow inii yimid waano xagga rabbiyay waana idinkaga timid waxaa inii yimid caafimaad muxuu daweeyaa qulubta waxa ku jira cudurrada qulubta gala wax daweeya alla idiin keena waa qur-aanka waxaa inii yimid hanuun iyo naxariis laakiin mu'miniinta naxariis u ah wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa raxma waxaan soo dejinaynaa xagga qur'aanka waxaan ka soo dejinaynaa wax caafimaad waa dadka mu'miniinta caafimaad wey marka qur'aanka qofku inuu akhriyo waa waxa qulubta daweeya shayga saddexaad oo qulubta daweeya wuxuu yahay dikriga alle inuu qofku aad u barsado weliba dikri carabka kaliya qalbigu kuma noolaado ee carab iyo qalbi isla socdo xaafid ibnu xajar fatxulbaariga wuxuu sheegaa cibaado rabbi lagu caabudo cibaadada ugu weyn uguna fadliga badan waa dikriga carabka iyo qalbigu marka iswaafaqaan oo qofku waxa uu carabka uga dhawaaqayo qalbigiisuna uu dhadhaminayo macnaheeda waa cibaadada ugu weyn middaas weeyaan maxaa yeelay ilaahay wuxuu leeyahay alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub dikriga alle ayaa quluubtu ku xasishaa qalbigu ku dega qalbigu ku noolaadaa arrinta afraad oo quluubta noolayda waa ziyaaratu lqubuur wa kasratu dikri lmowt qofku wax badan inuu mowt ka xasuusto isku diyaariya mar walba qubuuraha lasoo siyaarto qabriga qofku inta dul istaago uu xasuusto qofka maanta halkan ku jira shalay adigoo kale dul soconay adigana meeshaad ku dambaynaysaa meeshaasa inta ciid lagu raseeyey looga soo tegay meeshaasna waxaan nuuri karaa waa iimaanka iyo camalka saalixa in marka qofku arrintaas ku dadaalo xadiidka xaakim wariyey min xadiidi anas ibni maalik waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam kuntu nahaytukum can ziyaarati lqubuur alaa fazuuruuhaa shadooda inaan idin diiday qubuuraha soo booqda soo siyaarta fa innahaa turiqu lqalba wa tudmicu lcayna wa tudakiru laakhira walaa taquluu hujra qabuuraha siyaarashadoodu qulubtay jilcidaa qalbigaa ku jilca indhahay ilin ka keenta aakhiraday qofka xasuusidaa laakiin qalbiga markaad qabriga dul joogtaan munkar ha ku hadlinina baadil ha ku hadlinina dadka gabal qubuuraha marka la tago oo xataa mayd lasoo aasaa korkiisay iskaga sheekaystaan qaaraa dushiisa sigaarka ku caba qaaraa meesha iskaga kaftama qaar ka midana waxa weeye way iska qaylqaylinayaan ta'afur ma leh waa qulub dhimatay oo madoobaatay marka waxyaalaha shanaad ee qulubta nooleeya ee qalbiga soo nooleeya waxaa ka mid a alwafaa'u bilcahdi qofku ballanka inuu aad u oofiyo oo ballanka uu la weynaado maxaa yeelay dunuubta sida gaarka qulubta u disha oo qallajidaa waxaa ka mid a ballanka bax qofka markuu ballanka fudaysta dhib ma leh waa ka baxay mid kale waa waxyaalaha qalbiga madoobeeyo qalbiga dile marka inuu ballanka iska ilaaliyo oo uu aad ballanka u oofiyo ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala reer banu israa'iil wuxuu yidhi fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya yuxarifuna alkelima can mawaadicih ilaahay weynaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala reer banu israa'iil ballankii ay buriyeen sababteed ayaan nacalad ugu ridnay naxariistana uga fogaynay qulubtoodana uga dhignay mid qallashay qulubtu inay qallasho waxaa ku keenay ballanka bax ayay ku dhaqmeen markaasay waxay gaadheen diinka alle inay beddelaan oo aayaddu meeshay ka hadlayda meel ahayn u dhigaan
oo macnaha leexiyaan oo lafdiga leexiyaan heerkaasay gaareen inta qulubti madoobaatay arinta lihad ee qulubta noolayda waxa kamida tarku fuduulil kalaam wa taaam wa nawm intada iyo cabitaanka iyo hurdada dheeraadka inuu ka tago qofku qadar kooban inuu ka qaato intada tirada badan qofka qalbiga qushuuca waa ka dishaa waxa weyn hadalka tirada badan waa shayga ugu daran qalbi qallaylka keena warka tirada badan oon xisaabnayn oo qofku iska hadlayo maantuna waa daldalma wuxuu xantay ma yaqaan wuxuu ku hadlay ma yaqaan hadhow waa ducaa wa siireeda bal maanta xaa kaaga dhacay maba yaqaan wax ka dhacayo waxay la qof xisaabtan ku socdoma ma ahayn waa arrin aad u khatar ah arrinta toddobaad oo qalbiga lagu daweeyo waxay tahay waa in masaakiinta ixsaan loo sameeyo agoontana madaxa loo salaaxo imaamu axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey min xadiis abi hurayra ninaa nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu uga dacwooday qalbi qallayl rasuulka alla waa niga cudurka khatarta oo qalbi qallaylka ihaya waa qof weli wax u nool yihiin maanta annaga waa nagu yaryahay qof cudurkaas ka dacwoona laakiin sonkoran ka cabana dhiikaran ka cabana kostorolan ka cabana gaasan ka cabana waxa weeyaan cudurro kale annaga nala weyn laakiin saxaabadu kanay uga dacwoo jireen mid iyo labana ma ahayn oo nabiga intay uga dacwoo jireen qalbiga hadday wax yar ka dareemaan qofka marka xanuunka qalbiga dareemaya oo le rasuulka low qalbigaygiyaan waxaan ku arkay waa qof wax u nool yihiin waa qof wax u nool yihiin ninaa nabiga uga dacwooday sallallahu calayhi wasalam qalbi qallayl markaasaa nabigu ku yidhi in aradta an yaliina qalbuka famasa ra'sa alyatiimi wa at'imi almiskiin haddaa rabto qalbigaagu inuu jilco miskiin quudi agoonna madax u salax madaxa u salax agoonnimada adoo dareemaya u naxariisanaya intaasaa qalbigaaga ilaahay ku noolaynaya shayga toddobaad midka siddeedaad oo ugu dambeeya waa salaatulaylka salaatulaylku cajaa'ibay leedahay waana middii salafka gobolka mid ah ay gaareen salaadaa siday ugu tadaburayaan ugu khushuucayaan adduunka ay joogaan waxa ugu qiimaha badan ay ka rabaan ay noqoto oy dhihi jireen nolosha ma jeclaadeen haddaysan salaatulayl ahayn bal qaarkood ay yidhaahdeen macaanka aan dareemayno salaatulaylka macaankaasoo kale jannada ma laga hela walle janno hadday macaankaasoo kale yeelay janno wax weyna yeela waxa ugu weyn oo u dhadhama ay noqotay salaatulaylka markay sujuudsan yihiin ay rabbi baryayaan salaatulaylka markay taagan yihiin qur-aanka akhrinayaan salaatulaylka markay rukuucsan yihiin oy rabbi weynaynayaan taase aad ugu dhadhami jirtay taasa u dhadhami jirtay waana arrin weyn salaatulaylkuna waa ka duwanta waxyaalaha kale waxay uga duwan tahay waqtigaas qayle ma jirto addoommada agsarkood way hurdayeen haddiiba qalbigaaga wax yaro nololu ku dambaydo carabka iyo qalbigu waa iswaafaqayaan sida rabbulcaalamiin uu yidhi ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwa muqiila haddaad baratana waxaad dareemi doontaa jacaylka maanta daaraha dhaadheer iyo guryaha aad u qabto ka badan adoo salaatulaylka u qaba oo salaatulayl inuu kaa tago musiibo dhaba u fahmi kara soo ma jeedid marka waa waxyaalaha qulubtu ku noolaato saqda dhexe dadka hurdaaya inaad soo kacdo oo aad keliga weliba meelaan ilaah maana aadna kuu jeedin aad ilaahay ku tuugto oo aad ku tukato waa waxa qalbiga nooleeya waxaan kelimadayda ku soo qatimaa naftayda iyo nafta walaalahayna u dardaarmayaa inta goor goorta cudurka dilaaga ah khatarka oo qalbi qallaylka aan iska gaarno jihaad aan la galno ilaahi weynaa nama dayacayo haddaan isku day samayno ilaahayna waa noo kaalmaynaya siduu ilaahay ballan qaaday waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin dadka jihaada oo xaqayaga ku dadaala oo cilmiga ku dadaala xaqa garashadiisa haddana camalka ku dadaala ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ballan wuxuu ku qaaday inuu hanuuninayo marka haddii calal aqal qof shaydaanka jihaad kula jira noqo quluubtu waa saddex qalbi dhintay qalbi jiran laakiin qofkiisu jihaad uu kula jiro shaydaankii iyo qalbi nool oo xayi ah oo cibaadada ku raaxaysanaya haddaad noqon weyda qalbi xayi ah cibaadadu u dhadhanto aan noqonno calal aqal qalbi jiro iyo xayaata ku jirto shaydaankii jihaad kula jira oo dareemaya xanuunka oo doonaya inuu ka baxo si aanan u noqon mid mayid ah oo dhintay ilaahay baan ka magangelayna quluubta qalashay ilaahayna waxaan weydiisanaa quluubta inuu noo nooleeyo nabigeenna suuban sallallahu calayhi wasalam
دعاء إلهي كبر يا وحا أغفظ نير يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك إلها قلوب تجد قدية وقلبي حق كسو ساسا أغفظ نير شمت صلاة إيا قير كون وحنوش دي قف كستا إيا مسجد كسو هذا إنو إلهي ويدست قلبي إنو نوريو مقدقة كسارو اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لسان النورا شن إيا لباطن نور إيا كجر تحديث كاس oo rabbi adonku u kabariyo markastu masjidka u soo dhaqaaqo maalintii shan markab badan ay ku noqon karto markasta muxuu ku bilaabin allahumma ij'al fi qalbi nura qof nuucaas u dhaqmana ilaahay ma dayacayo aan marka nafteena aan ka daba tagno aan qabanno aan caynino aan ilaahay u barino qalbigeena iyo carabkeena aan ku badino tadarruca ilaahay aan baryayno qalbiga naga fasaada ilaahay inuu noo islaaxiyo wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammad